beelaha barjaclo kaga dhabeeyay ballanqaadkoodii ayaa si hagar la'aana codkooda ugu hubsaday sanduuqa xisbiga waddan, halka dhinaca kale ee beelaha garxejis heshiiskii aanu sidii lagu ballamay u fulin. ilaa iyo haatanna inta la og yahay urur siyaasadeedka ka ah ayaan waxooda ka helin deegaamadooda. heshiisyadani oo ahaa kuwo la midruurteeyey madmadow badanina uu ka muuqday ayaa ujeedkoodu ahaa in madaxweynaha loogu ciimaamado cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi heerko oo hadda saadaashu ay u badinayso inuu noqonayo madaxweynaha somalilan ee bedelaya muuse bixi. haddaba maxay tahay sababta ay heshiisyadani dhinacna uga fuleen dhinacna uga fuli waayey? maxayse ka bedeli doonaan ballanqaadyadii iyo go'aamadii kale ee ay wada qaateen labada beelood ee garxejis iyo habarjaalo? warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaas. saddex iyo tobanka noofembar oo shalay ahayd ayaa somalilan si rasmiya ay uga qabsoontay doorasho ay mahdiyeen goorjoogayaashii daahfurnaanteeda iyo inay xor iyo xalaal ahayd. dhinacyadana waxa ay kama dambaystii fareen inay aqbalaan natiijada haatan iyadoo tirinta codadku ay socoto. waxaana doorashada tan korjoogteynayay somalilan goorjoogayaal caalamiya, kuwaasi oo isha si gaara ugu hayay inay wax isdabamarin iyo musuq ka dhaco iyo inay noqoto mid toosan oo somalilanna ay ku tashato kuna go'aamiso madaxweyne iyo saddex xisbi oo saaxadu u xidhnaan doonto shan sano iyo toban sano. hase yeeshee maalinta toban iyo saddexda noofembar ayaa ahayd maalin in badan la sugayay. ragga qaar ayaa u soo diyaargaroobay halka ragga qaarna aanay waxba meel u sii dhigan. madaxweyne biixiga talada somalilan ay ka dhammaatay ayaa lumiyey dhammaanba taageerayaashii uu ku lahaa deegaamada qaarkood, madax dhaqameedkii, waxgaradkii iyo siyaasiyiin qadhadheytiya oo u horseeday guusha doorashada 2017 halka ay kasbadeen mucaaradku, madax dhaqameedka iyo sida oo kale xubnaha kale ee uu lumiyey madaxweynaha talada somalilan ka sii degaya. inkasta oo ay dhinaca muxaafidku sheeganayaan guulo waaweyn oo ay ka gaareen doorashooyinka somalilan ayaanay jirinin ilaa iyo hadda natiijo lagu dhawaaqay. guddida doorashooyinka ayaana looga dambaynayaa oo howlahaasi gacanta ku haya, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya inaan deegaamada beelaha garxejis aanu urur siyaasadeedka ka ah cod ka helin, talina ay noqonayso mid dhaawacaysa go'aamadii dhowaan ka soo baxay CLF-way oo beelaha habarjeelo ay ka dhabeeyeen marka la eego codadka uu xisbiga wadani ka helay deegaamadooda ee la saadaalinayo haatan iyo guusha uu ku naaloonayo haatan ee dabaaldegyadeeda la diyaarinayo. jeclo ayaa jidka guusha cagta u saartay cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi caashi oo urur siyaasadeedka ka ah guddoomiye ka ah ayaa ulatume u ahaa inay go'aamadani qabsoomaan oo guulahan waaweyn la gaaro marka la eego silsiladda siyaasadeed iyo khiyaamooyinka isdaba joogay ee uu soo dhigay. ujeedkiisuna muu ahayn sida ila wareedyadu sheegayaan inuu ka helo deegaamadaasi cod, hase yeeshee waxaa jira mafacyo kale oo la kala beddeshay iyo mustaqbalka oo uu wax ku yeelanayo dowladda uu soo dhisaayo cabdiraxmaan cirro. haddiiba ballanqaadkaasi uu fulo maadaama oo siyaasaddu aanay ballan lahayn haddii la kala guulaysto, waana sababta beelaha garxejis aanay u tixgelin urur siyaasadeedka ka ah deegaamadoodana aanu wax cuda uga helin haba yaraatee, iyadoo ay haatan ila wareedyadu sheegayaan inay barbaran yihiin ururo aan la saadaalinaynin inay halkaasi u gaadhaan oo ka soo kala jeeda gobollada awdal iyo hawl. jeclo ayaa codkeeda ugu yeelisay sidii uu u badnaa hogaamiye cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cirko. ballanqaadyadii iyo go'aamadii CLF weyn ka soo baxayna waxa ay u muuqdaan kuwo hana qaaday oo ay waxba ka bedeli waayeen xubnaha muxaafidka kaga jira deegaankan. heshiisyada la wada gaaray ee ay dhinacyadu kalsoonida isku siiyeen ayaa wadnaha farta lagaga hayaa sida ay u hana qaadi doonaan haddii ay guulaystaan xisbiga mucaaradka ah iyo xulufadiisu. tanina waa mid muhmaliya mugdi gelinaysa meeshii loo socday iyo labadan deegaan isbahaysigoodii, waxaana ay noqonaysaa inay ku kala fogaadaan siyaasadda boqolka sannadood ee soo socda haddii ay fuli waayaan heshiisyada haatan miiska saaran.